magacaadi kasto aqaan laakiin dadka isbar Naciima Yusuf Bakar oo magac dheertaash maana de Naciima Yusuf Bakar ah Naciima ma sha Allah Naciima soo dhawow okay ina iska bartidan aan jecelaan lahayn anaki dadka daawanaa ya ana iska bartid bicna shakhsiyadda qofka tahay waxa ay sheegay iska baray nahda ku soo barayna shaqo ay qofka tahay okay waxa ay sheegay waxaan ahay gabadha mise jaamacad barta kulida caafimaadka hadan ka shaqo isalka digfer wow halas moogay kan waan oo qasar aad moogta tiktok lagu arijir qofka atagaa waaya ritaas soo dhawow su'aal yar aan ku diinaa ayaana aduun qiin noqosid aan noqowaysid baaqul boy muqaalis ma daawta ha ma hisa sa baaqul boy ha waaya su'aal kale aan ku diinaa kaba lambarkaaga aad gashatay meeqa waa in soo dhanay todoba maxay weydiis laakiin kolega gabadha doono doono macna aduun qiin lagu yidnaa isku wax ka ogaado waa soo dhanay Sudan itu dawa. Ya. Masya Allah. Wala mata tagtay wadamada Afrika dalxiis mo tagtay. Masuuliyad mo dhismo ka baxay. No. Wala hamra joogt. Marka yara ha laakin hadamay. Ya? Marka yara ha. Ha, marka ina tadhaameena. Marka yara ha laakin hadamay. Hada. Ha, hadamada marka yara dalxiis jirti. Ya. Hadu iska naftay. Marka sad dalxiis jiray. Waa yahay. Intooyinka noo jacsha. Ani intooyinka waxa jeclahay like bris. Bris kaada jacsha. Okay, waxaan ka gabadha wadi iska fikir noo qayb mesh laga yabaa inaan ka soo baxo. Ha, runtaa dawa. Ha, hadii dalxiis ay wadi dal isma wadi. Qubays misku fiicatay qubayska. May ma qabis, may. Dunta halka. Ma qubaysta? May ma qabisto. Laba yaa maybe sanad kale marina qabisto. Adoo ma iska fadhiiso. Wala yaa hadii saxad. Ma maasta. Alaam mudan afi. Maay qoysan. Hadda wadi sanaa. Xalmida ay hartay.